السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وناكسن تواضي الميل كسو الدنيا نقل سعوطان وقلب المسبتي أهبش فبورينا والليحي الواتن سنة اللبادة كوني اللبي الواتنك قد بضعت برامج كينا كو مقلي دونتان نوحا كاميدا دقال حوقان وكسعودة قدها مقالة عاصمة دووا هدل كي يكرين كيف وحان هالكاسي لسوة تبينيا إن عيدة مدى الروشكا إيا كوا يكرين أي هالكاسي يسكوفو تاريان دقا كلا وحال سوة تبينيا إن كولونيا بابورا يوتين عيدة مدى الروشكا عكتا يمريين عيدة مدى دالكاسي يكرين ودن كان دلانا وحاي لو بقولو غنتال ادرين دالكاسي يكرين سي لو تاغيرو دغالكا يكرين جيران دالكا روشكا دقا كلا دالكا فرانسيس كنا وحاو يساقونا شايغي إنو تاغيرا أمو جندونو دالكاسي يكرين أو حلغان وكسو عدو وير علوس waxaan jiraa banaam baxye lagu taageeray ruushka oo kasb bilowday meelo kamid ah dalalka afrika qodobadaas iyo qodobada kale oo faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib soo dhawaada barnaamijka waxa uu weeliyay saaxiibkay abdullahi santag oo alaab ka faalooda xaaladaha dunida isla markaana indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalkaasi ukraine iyo dagaalka ka socda caasimada dalka iyo waliba guud ahaanba wararka la xiriira dalka ukraine een abdullahi soo dhaw een xaaladii ugu dambeeyay ee dalka ukraine ee ayad indhaha ku haysay waxaan akhrinaysay wararka ka soo dhacaya halkaasi een maxaa ugu dambeeyay oo ka socda halkaasi aad iyo aad baad maasantay abd xakiino een dhamaan umada soomaaliyeedna waan salaamayna dalka ukraine shalay horta wuxuu ahaa dal dhisan awood leh ciidamadiisa noloshoodu ay settled tahay oo macnaha ay wanaagsanayd maantana wuxuu noqday dhul lagu kala qaxayo caasimadii dalka looga arimineeyay ayaa gantaalo waaweyn lagu garaacaya ciidamada dalka Russia waxay ka soo galeen saddex jiho ayaa ka soo galeen bari iyo galbeed iyo qoyba way ka soo galeen saddexda jiho ayaa ka soo galeen ciidamada saddexda jiho ayaa ka soo galeen jaha waxaa lagu jabiyay ciidamada ruushka kolonyo aad u xoogan oo baabuur wadatay ayaa si gaadma ah ciidamada Ukraine ay hubka u saareen oo cagtaana ayay mariyeen aad ayaana loogu jabiyay ciidamada Russia ee halkaasi doonayay inay ka soo galaan hase ahaatee labadii qaybood ee kaleeto ee ay ka soo galeen ciidamada Ruushku ee caasimada ayaa ciidamada Ukraine ku sugnay cagta la mariyay iyagana oo ay soo jabsadeen ciidamada Ruushka oo taangiyo waaweyn sitaa ayaa lagu arkayay xaafada kamid ah iyaga gaarka caasimada ee dalka Ukraine aan adoo maasan tahay hadii aan eegno magaalada caasimada oo ah dalka Ukraine waxay wali wajahaysaa dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine ciidamadeeda ilaa iyo hadda magaalada gudaheeda oo ay ku yaalan xafiisyada dawladda iyo madaxweynihii oo halkaas la soo tabinayo inuu isagana ku sugan yahay xagee gaareen ciidamada Ruushku ma gudaha magaalada ma banaanka magaalada way ku sugan yihiin xagee lahayda ilaa hadda ay marayaan aan Cabdixakiinow ilaa xogagaale waxay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay soo galeen caasimada oo qaybo ka mid ah xaafadaha korkore la arkayay taangiyada Ruushka oo dhex wareegaya hase ahaatee shacabka dalka Ukraine ayaa hubka qaatay kadib markuu madaxweynaha dalka Ukraine uu ugu baaqay shacabka inay hubka qaataan wadanka ana isa ka bixi karin 15 jir ilaa iyo inta aan u dhaxeysa 6 sano inta u dhaxeysa in oo rag iyo dumar baa in dhul wadanka ka bixi karin oo hubka ay qaataan oo iska difaacaan cadawga aan sidoo kale to aan ciidamada Ruushku naftirkooda aan weesha waxay kala kulmeen dhibaato aad u weyn oo way ku cuslaatay inay gudaha sir saxa ay u soo galaan oo caasimada ay toos u soo galaan caasimada Ukraine sidoo kale waa caasimad aad u weyn waa dhul aad u ballaaran hase ahaatee xaafada kamida oo dhinaca wuqoy iyo galbeed ayaa la arkay ciidamada Ruushka oo taangiya sitay isla markaana halkaasi ku sugan oo dhaqaaqyo ciidanka sameynaya madaxweynihii dalka Ukraine ma la ogeeyayda meesha uu jaanay ciribdiga iyo hadda ku sugan Cabdixakiinow madaxweynaha dalka Ukraine dalal Europe kamid ayaa ugu baaqeen inay diyaarado u soo diraan oo asag iyo xaaskiisaba ama qoyskiisaba ay badbaadiyaan oo ay ka qaadaan dhulka maadaama dagaal culus uu socdo hase ahaatee taasi lagu diiday madaxweynaha wuxuu sheegay in inta uu ka dhimanaya ama cadawga ka dulqaadahayo dalkiisa inuusan wadanka ka baxaynin waxaana la arkay isagoo furimaha hore ee dagaalka jooga qori sitana qori AK-47 loo yaqaano waa qoryaha yaryar ee gacanta lagu sitee isagoo wata dharka tuutaha ee militariga dalka Ukraine xiran isla markaana horka cayo kolonyo ciidamo ah oo dalka Ukraine ay leeyihiin madaxweynaha wuxuu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka maantana waxay ku wada xiriireen isaga iyo madaxda Europe ee qaybo kamid ah khadka fogaan aragga oo ay lagaga hadlayay xaaladaha dalka Ukraine iyo sidii loo dejin lahaa iyo isagoo sidoo kale tan weydiistay madaxdaasi in cunaqabateyn bas aan lagu koomeen Russia uu u baahan yahay garab istaag saxa oo la soo farageliyo arrimahan ka taagan dalka Ukraine wuxuuna sheegay in ay isagu ka go'an tahay sidii uu la dagaalami lahaa una badbaadin lahaa dalkiisa ugana hortagi lahaa cadawga ku soo duulay waan gartay
إلا أي هذا دجال كوس عدا استمر كان عيدا مدى يوكرين كل يود بسكاد عنا يا دل كروشكا وعيدا فربنا هالك السود وبي إلا أي هذا مجرا ودم الأوجي هاي وحد لسوت من يعين ودم هذا قارئ يوسف درين جنتالو ودم هذا قارن أي شيء كان هنا تاجر سينا إلا أي هذا ودم هذا إن يوكرين هو حسود دري أما إن دبها يوسف هيانا إن وضد السود إن دلال بدن أي أفكا كشيء يعني قرب تاجني هنا ودل كر تركيا تركيا وكم دي هاي إن يوكي أي كم تاي مريكان كوكم دي هاي إن دلال يوروبا فربدن أي شيء يعني قرب تاجني هسه هاته وحسيت توسع وحسو قرسي وحجر دل كر نيدرلاند أو هيسق صادر الأبقال إنك بدن أو مدحية ذا تانجية ذا ووين دعوة جنتال ذا ووين مرحى ففق لجعتو قيء إن سدوا كله تو مدحية يوروبا كجو أنت يعني قرب تاجني sida ay afka ka carad baabeen ay ka sheegeen hase ahaatee wali si toos ah iyo rajadii ee Ukraine ay filayeen wali kamaysan helin aan waxa la sheegay sidoo kale to NATO qayb ka mid ah inay ciidamo soo wadaan oo ay doonayaan inay Ukraine soo galiyaan oo la sheegay in ciidamadaasi caawin doonaan ciidamada dalka Ukraine hase ahaatee wali wax si toos ah u soo gaaray ma jiro aan ka ahayn 200 ee gantaal ee dalka Netherlands ay soo dirtay waan gartay waxa jirta oo la soo tabinaya in wadamo kamid ah qaarada Afrika ay taageereen duulanka Ruushka in wadamada taageeray maxaa sabab ah ay u taageereen dalka Ruushka ee Cabdi Xakiin oo horta arrimo la yaab leh ayaa dhacay sidoo sababtoo ah dalka Ruushku sida la wada arko wuxuu ku soo duulay dal dhisan oo amni ah oo nabadgelyo ah oo shacabku ay danahooda wataan oo dawlad ka dhisan tahay oo madax banaan ayuu ku soo duulay arinta la yaab kale waxa weeye dalal badan ayaa taageeray oo afrikaana oo ka mid yahay dalka Masar ay ka mid tahay waxa Mali ayaa sidoo kale taayadana ka mid ah dalal badan ayaa ku dhawaaqay waxa la sheegay sidoo kale to dalal badan oo Suudaan ay ka mid tahay in aysan wali ku dhawaaqin afka ay ka carbaadayaan sidaad ogtahay wafood ka socda dalka Ruushka ayaa soo gaaray shalayto iyo daraad iyo maalmihii ugu dambeeyay baa ku sugnaa dalka Suudaan iyagana oo la sheegay in heshiisa caalami ah kala saxiixdeen isla markaana ay doonayaan in badda dalka Suudaan uu ka dhisto xeero ciidan ama ma aragtay xarun weyn oo ciidamada bariga Afrika iyo galbeedka ama qaarada Afrika ba ciidamada la sidii oo u dhadhaqaq ama galan gal uu yeelan lahaa dalka Ruushku xeer ciidan ayuu ka furtay halkaas markaa waxa muuqata in dalal badan oo afrikaana ay taageerayaan oo taageero weyn ay u hayaan hase ahaatee dalalka hadda ku dhawaaqay waa labada dal ee ku shaqnay Ukraine baalki waxan ka wada Mali iyo Masar ayaa ku dhawaaqay oo sheegay iyagu ku tilmaamay Ruushku inuu saxayo khaladaad hore oo ka dhacay arinta halkaas oo loo baahnaa mar horeba inuu Ruushku u saxo hase ahaatee hadda ku soo beegmay in Ruushku uu saxo khaladaad ka dhacay halkaas. Ajay doon ma san tahay Cabdullaahi hadii aan qodobka ugu dambeeya su'aasha ugu dambeysan ka weydiyo dagaalkan uu ku soo qaaday Ruushku dalkaasi Ukraine maxaa la filayaa oo saadaaliyashu ay sheegayaan in uu noqon karayo madinaca Ruushku ay guusha raaci karaysa oo wadanka Ukraine wala la wareegi kara mise dhinaca kale ee Ukraine way iska difaaci karaysa weerarkaas uu ku soo qaaday Ruushku. Sidaad aad ogtahay Cabdi Xakiin oo dalka Ruushku waa awoodda labaad waa qowdda labaad ee adduunka weeye dal la isbarbar dhigi kara maaha isaga iyo Ukraine. Shacabka dalka Ukraine waa dad populationkiisu aad u yar yahay 45 milyan ayaa lagu qiyaasaa halka Ruushkana lagu qiyaaso 145 milyan inay dhan yihiin marka dhinaca awooda ciidanka infantry-ga iyo dhamaanba dhinaca kale ee hubka caalamiga midna la isma barbardhigi karo oo iskuma dhawaa marka dagaalku maalmo ayuu socon doonaa hadii dalka Ukraine aysan helin dal garab istaaga oo dalalka Yurub ee hadda dhawaaqay iyo Ameerikaba aysan ka helin gacan saar weynaysan ka helin waxa la dhigi karaa dagaalkan maalmo kooban ayuu ku soo gabagabowi doonaa oo Ruushku kaga dhabayn doonaa riyadiisa uu doonayo inuu caasimada Kiev uu gacanta ku dhigo. Ajay doon maanta saaxiib yar kaas waxa saaxiibkay Cabdullaahi Santaa weel falanqeynaya xaaladaha ugu dambeeyay dalka Ukraine tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.